wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee xukuumadda federaalka soomaaliya cismaan abuukar dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashada, khatarta cudurka coronavirus, arrimaha tallaalka dacwada badda, iyo halka uu ka dhacay shirka uu iclaamiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Wasiirka ayaa sheegay in shirka uu iclaamiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka dhici doono xarunta ciidamada cirka soomaaliya ee afisyoni oo ku taal xeendaabka garoonka aadan cadde iyo xerada xalana halkaas oo ay degan yihiin qaramada midooda Afrika, safaaradaha wadamada caalamka, iyo hay-adaha ku sugan Soomaaliya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid lahaa: "Daalay aad loo shaqeeyey, lagu dadaalay Afrika iyo kala fogaanta, iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda fasax galay, iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madrasadihii oo waqtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan saddex usbuuc dalka xidhnay, haddana haysu soo baxo dabadeedna xanuunkii mar labaad u dib u soo laabto. Sidaa darteed, dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2-3 Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteediyada tahayba sida uu inoo saameeyey corona. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore, ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro, goobaha shaqadu sidiibay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha laysugu yimaado sidoodiibay usii ahaan doonaan, ay ku sii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaaray tallaalkii, iskuullada iyo jaamacadaha iyo madrasadaha macallimiintooda 3 waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo iska tallaali doona isteediyada iyo 17 degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 9 meelood oo tallaalku ka socdo, 2 usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay. Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in laysugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyoni Center, xarunta Afisyoni oo ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya. Xarunta Afisyoni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku hawlan xafiiska ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajanda noqon doonta 3 kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo shirkaygan jaraa'id kiiskii Heegyaal. Waa taqaanin kiis maxkamad ku jira, lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna 2 qof kama wada qoslayso. Toqoladii Kenya, intaan maxkamadiiba la gaarin, waxay ku dhexdhaceen jidka dhexdiisa, way tagi waayeen maxkamadii, hadallo deelqaafo way ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersanahay, go'aankeedana waa taageersanahay. Wixii kasba sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.